walaalayaal waxaa la socotiin in dadkii soomaaliyeed ay hadleen oo odayaashii ay hadleen oo ay shir qabteen oo dhallinyaradii ay hadleen oo haweenkii ay hadleen oo culimmadii ay hadleen oo musharaxiintii ay hadleen oo dowlad goboleedyadii ay hadleen oo beeshii caalamku isla jirta ay hadashay oo urur goboleedka iyagana ugu dambeeyey uu hadlay, dhammaan waxay isku raacsanaayeen doorashada dhexda ha la dhigo, maamulkeedana ha laga heshiiyo, hal ninaa diidan. Ninka diidan waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaali waxay tiraa waaxid iyo wadaryaa waalan, iyadoo ogtihiin baaqii laga soo saaray igad, iyadoo ogtihiin beesha caalamka 15-kii Diseembar warmurteeskii soo saartay, iyadoo ogtihiin inuu cawada aan hadlayna madaxweynihii Puntland oo kaalkacyo u yimid inuu la shiro madaxweynaha Galmudug, kabacdina ay ka shaqeeyaan in laysugu yimaado waanwaan lagu xalinayo khilaafka taagan, ayuu madaxweynaha cawada wuxuu soo saaray jadwalkii doorashada. Macnaheedu waxa waaye qof aan u aabiyeelayo iyo cid aan dhagaysanayo ma jirto. Jadwalka doorashada waxaa ku qoran, waxaan ka rabnaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay doorashada xilligaas qabtaan saas yeelaan. Wiilal dhallinyaro hoteelka ku shirsana soo saaray, waxaa saaxiibka Muusal Dixin ku raacsanahay, yaa waaye madaxweynayaasha goboleedyada laleeyahay doorashada qabta? Masaciid Cabdullaahi Daniya, Maxamed Madooba waa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Iyo doorashada walaalaheen Soomaaliland la rabo annagoo taagan in Muqdisho lagu dhaco. Farmaajo marka isku soo duuduubo wuxuu ku tashanayaa waa intaas dhib male. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland shaqo kumali waa ka soconaa. Hadda Soomaali waa 4.5 doorashada iyo ka qayb geli, haddana Puntland iyo Jubbaland xayi doorashada ha noo daayo. Saayagoo matalaa inteena kale annagii Shariif Xasan ku tartamayno. Madaxweyne qoorqoor iyo madaxweyne lafta gareen iyo madaxweyne Cali Guudla, waxaa ka rabnaa doorasho dalka laga wada qabto oo loo siman yahay inay qayb ka noqdaan. Hadduu madaxweyne Farmaajo diido annagaa ku tartamayna Shariif Xasan aan dhaafaan. Taasi taasaa ka leedahay madaxweynaha wuxuuna leeyahay. Horta waxaa ogaatiin madaxweyne Farmaajo soo u yimid dadkii ugu badnaayaa magaalada ka dhintay 1000 qofooda isku maalin meel ku dhimatay, maalin kalena 200 isku meel ku dhimatay. Oo ogtiin oxygen control iyo qarxi waxay ku dhinteen soo been. Waa markii ugu horreysay oo dad siyaasiyiin guryahooda lagu weeraro. Waa ninka sameeyay madaxweynayaasha hor fadhiya inuu diyaarada hirhibay. Waa ninka ogtihiin oo muwaadinkii qalbi dhagax dhiibay. Waa ninkaa ogtihiin oo yidhi doorasho kasta aniga aan qabanayo waa inay dad ku dhintaan. Doorasho u qabto dad ku dhiman ma jiro, waas ognahay. Waa ninka yidhi canshuurta ugu badan dadkan ku kordhiyay Muqdisho joog oo 2 canshuuraa laga qaadaa, tii shabaabka iyo tiisi. Intaasoo dhan maxaa loogu safraayay mudday lahayd 4 sano waa dhammaatay. Waa in sii kor jooga la iska yeeli maayo suuragalna maaha, sawir cad maaha. Saaxiibkii Daahir Geelle muxuu yidhi dictatorna ma rabno, dagaal sokeeyana ma rabno, labadaas dhexdoodaan taaganaha annaga. Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo waa inaad dhagihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaya, ma burburaayo. Sababtan waa inii sheegaa
iskoolada jaamacadaha telecommunication bangiyada biyaha korontada dowladda ma ka dhiibto soo shacabka iska ma leh dowladda tartankeeda ku jirno asagana madaxweynaha ka yahay afar meelay deganta madaxtooyada garoonka diyaaradaha dekedda iyo baarlamaankay deganta afartana amisooma waardiyeys horta waxaan sii haqabinina waa la burburo horta yaalindhihin wax burburaya ma leh asagaa si tartiiba isaga siibaynaa hadduu talada dalka dii wixii miina waa haysatii dagaalka sokeeya markuu dhacayo sagaashankii aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare laba sanoo militariya lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa aa militari gasho waa soo galay intixaankii jaamacadda xamara u imid waa fadhiisay waa waayey magaaladaa iska joogay balka waxa dunyaha inii sheegaa wax kasta dowladdaa laheed wax kasta dowladdaa laheed maanta wax kasta waxaale dadkaa iska leh madaxweyne farmaajo waxaa dhibayso dadka inay wax leeyihiinaa dhibayso inuu ka dumiyow rabaa mana ka yeelayno idinka maxaa ka rabnaa banaanbaxa nabadda inaa usoo baxdiin oodana cabsanina diyaar ma tihiin diyaar ma tihiin annaga ayna horkacayn inka dabaymayn maalintaan idhaahna soo baxa waa inaa soo baxdiin oo si nabad aan isku dhaafino madaxweyne farmaajo daraada eed guryaheenna u hareereey waa kuwaan musharixiintii hore fadhiyaan qof tilaabu qaado ma leh daandaansiyuu rabaa madaxweyne farmaajo saraakiisha guryahooda u dhacu hayaa habeen saqdhaxu u dhacaa war ninkan dadkii aafi iyo colaaduu ka abuuray madaxweyne farmaajo wuxuu rabaa inii sheega oo inteenaa nagula dagaalsan yahay dagaalka geda ani maxaa laygu hiili waayay war dagaalka gedo adiga walaalahaa isku haysteen madaxweynihii atee dhexdhexaadi korneel cabaas maxamed sayid aadan madaxweyne ku-xigeenka jubbaland cabdirasiid janan iyo kaliil oo guddoomiyihii hore gobolka gedaa madaxweynaha walaalihiis waaye macalimow iyo wiilkii nabi siu joogay magaciisa ii sheeg kulane iyo asagana waa dhinac waa hal beeba isaysata oo annaga maxaan dhexgeliyey dibashiibasaa ku dhexgeli karnaa inteenaan waxaan diyaar u nahay inaan falki ishayso aan heshiino laakiin waxaa ka soo horjeednaa ciidan xamar diyaarad looga qaada oo jidka mari karin oo jidka maxay u mari karin al-shabaabaa ku jiro gadaa dagaal laga ridaa jidkana shabaabaa ku jira war horta aan jidka xorayno oo tolka madaxweynaha haddau isaga ku fashilmo inuu heshiisiiyo annagaa diyaar u ahe madaxweynaha waa la heshiisiinaynaa tolkiis waxay ishaayaan waa tolkiis isma hayaan cid kale dad kalena isma hayaan dadkaana in la siro waa soo dhaafeen waa lays yaqaanaa soomaali waa isgaranaysaa qof qof baan u sheegi karaa ma jiro waxaan rabnaa marka wax laabaya ma lehe u diyaar garooba inaan si nabada isaga dulqaadno hadduu ino farmaajo diido doorasho dhexda taalla in la qabto u diyaar garooba annagaana diyaar u ah waana inku hormooda inkugu nahay waana inku horkacaynaa si nabadaana keligii isku dhaafinaynaa sida wiilka dhallinyarada sheegay asagoo socdo u yimid asagoo socdaa iska diraynaa inteena kalena si nabadaan ku joogaynaa waxaad ka cabsatiin yay jirin waa naasantii wasalaamu calaykum.